shirkadda cusub ee baraha bulshada u qaabilsan madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump ayaa sheegtay inay ururisay hal bilyan oo dollar taasoo ay ka heshay dad maalgashataa ka hor soo saarista liiska suuqa zaamiyada ee la qorsheeyey aa kooxda trump u qaabilsan warbaahinta iyo tiknolojiyadda ayaa ka shaqaynaysa inay xadhiga ka jirto sannadkan ugu soo aadan bar cusub oo lagu magacaabo trump social waxay arrintani imanaysaa xili donald trump laga madnuucay twinterka iyo facebookga kadib weeraradii on lagu qaaday aqalka capital ee maraykanka bishii januari ee sanadkii tegey ururinta hal bilyan oo dollar waxay fariin muhiima u diraysaa shirkadaha waaweyn ee qaabilsan tikhnolojiyadda waa in la joojiyo faquuqa siyaasadeed ayay tiri shirkadan cusub ee donald trump leeyahay warbaahinta trump median technology group waxay qaadan doontaa kaalin xoogan si ay ula dagaalanto shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda muster trump ayaa ku dhawaaqay qorshayaal uu ku bilaabayo bartan logu magacdaray trump social ornaantii sanadkan isagoo sheegay inuu diyaar u yahay wada hadallo hufan oo waafaqsan fikiradaha siyaasadeed kooxda trump media and technology waxay iskaashi la samaynaysaa shirkada kale oo hawshan ka caawiya sabtidii waxay sheegaen in hal bilyan oo dolar ay ka heleen kooxo kala duwan oo maalgashata iyagoon magac dhabin waxay yihiin shirkadaha maalgashaday shirkada cusub ee donald trump siday wararku sheegayen ganacsigan cusub ee baraha bulshada ayaa hadda lagu qiimeeyey ku dhowaad afar bilyan oo dollar madaxweynihii hore ee maraykanka muster donald trump ayaa laga mudnuucay isticmaalka baraha bulshada kadib weerarkii lixdii januwari ay taageerayaashiisa ku qaadeen aqalka maraykanka ee washington d c iyadoo laga walaacsan yahay inuu horiyo rabshado kale waxay arrintani ka timi kadib markii donald trump uu sheegay isagooon wax caddayn ahayn doorashadii dalka maraykanka ka dhacday ayuu sheegay inay wax isdaba mareen donald trump waxaa bartiisa twinterka ku xidhnaa sagaashan milyan oo qof halka facebookiisana ay ku xidhnaayeen saddex iyo soddon milyan oo qof وعبرت انستغرام ككل يهنا تابع سنيد شان يلا باتن مليون وقف هو دا عيا لقى سعر يسيد لقى سو شركة ديسا ردوان السلبان عرب تلفيشن كعالمي قصهم أبكر ده بلاس يا عصري أنت على جيل الشركة ده بشيل ده بلاس أو كوف ليدنا يا مركز شيل كوف كوبيا لما ما بحياه أديك إذا ذهب إلى الجيل الشركة دو سنتر مركز تي <applause> مركز طبعا كو استعمال أبليكيشن كده بلاس hadal o o ku hadal bihii oo dhan tddobadolar oo kliyaku darso fariin kastta o aad dirtaana oo kuu bilaas haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig ideed eber ideed afargees ama xidig aba eberaba aargeeticmaalhabakadaugu balaaanga somalilan